qaar ka mida ardada halkan ku galayay imtixaanka dugsiyada hoose dhexe iyo sare ayaa muujiyey siday ugu faraxsan yihiin la kulanka madaxweynaha iyo dhegaysiga dardaarankii uu siiyey. Sharaf weyn oo noo tahay, aad iyo aad waxaan sharaf weyn noo ah inaan ku faraxno madaxweynaha Soomaaliya inuu noogu yimid iskoolkeena. Wuxuu nagula dadaamay inaan waxbarashada si fiican sii wadaheyno, inuunana sii garab galay waxbarashada. Laakiin wuu soo booqday iskoolka, nagu soo booqday, wuxuuna yiri waxbarashada ku dadaala. Anagana waxaan isku dayaynaa inaan waxbarashada ku dadaalno oo heerku hadda joog inaa arrinta anaga soo gaarno. Insha Allah maanta waxaan noo imaaday madaxweyne in dalka Soomaaliya aan ku faraxsanahay inuu noo imaado iskuulka. Waxaan noogu imaaday iskuulkeena Wiilwaal, waan ku faraxsanahay maanta anaga oo imtixaanka noogu dhammaanaya meeshaan halkaan ayuu imtixaanka noogu dhammaanaba. Waan ku faraxsanahay sidaa darteed madaxweyne wuxuun dhahay meeshaan maanta hadday imtixaanka noogu imaado waan isoo booqanay alxamdulilah. iskuulka keliya oo soo booqda waa iskuulka. Madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa intii uu ku sugnaa dugsigan hoose dhexe sare ee Wiilwaal wuxuu aad u dhageysanayay dhawaaqa ka soo yeeraya ardada joogta halkan oo aragtidiisu ku ahayd mid kadis ah. Cali Baasha Cabdullaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.